حل بليه قدام بيه دلك أي كسو بدنيين شقاقوين كل حريرة حد قدوبية الجنسية أي وزارة ده وين كعارمة قويس كي حقوق الإنسان كدولة قبلات كجبلان أو هي أدى أصل أهان لجلي هي دلك النرويج NCA كعشان إيسا وحي تبابر سعون يا سدح بري أقبة تيقار كمده بوليس كجبلان أي كسو مجال ذا كسمايو مجيعي واسينا حسن براء أو كتر سن بوليس كجبلان عشران تمانتنا لسينا وعشرة مهمة وآد يآد نومس كحقليي وقباهنا إنا أمر الجر مركز طبعا قادنا وساردنا ويكون محسنتها عشران تن إن سينا إسو أحمد عبد الحسن وي وكشق يا تلسك عيدي كبولس كتبلان سارد هاوين كتبلان آد بيوفي عن تهاي سمنارة إن سيسو وعي قلنتا تعديل صومالي كدعو قيق صومالي ميلك السو أن كهر تقنو مركز تديارة ونا هاري هابين sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubaland Marwa Qamar Deeq Khalif oo furtay barnaamijka aqoon kororsigan ayay ujeedadiisu tahay ka hortaga dhibaatooyinka kala duwan ee dumarka loo geysto iyo sidoo kale sidii loola dagaalami lahaa xad gudubyada lagu la kaco guud ahaan bini'aadamka iyadoo xustay in tababaro noocan oo kala ah iyo wada shaqeyn fiican ay laamaha amniga la yeelan doonaan si la isaga kaashado waxyaabaha gaboodfalada ah ee dhaca marka soo xana udoyaasha xuquuqda aadamaha iyo joojinta xumaanta wasaaradda shaqada saasoo ah ee marka madama in ay tihiin dadka oo dad ay dacsiin joojiyaan anaga waxaan go'aansanay inaan mar walba tababarada iyo faahfaahinta toosinta iyo sida waxaa in dadkaas waxa uu qabtay in tababarada uu aan korodi ku qaadno oo aan wada shaqeyno kadib dambeysana wasaaradda iyo booliska ama ciidamada waddanka jooga nooc kasta oo suud iyo boolis iyo militariba wada shaqeyn baan u leenahay maxaa yeelay wasaaradda maadaama ay tahay ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo joojinta dhibaatooyinka ku dhacaya falalka xun ee dadka lagu laqo gabadha iyo wiilba in la joojiyo ay tahay dadkii la joojin lahaa waa dadkan waa qamar ayaa hadalkeeda ku dartay in xad gudubyada loo geysta haweenka ay fara badan yihiin una ugu weynahay kufsiga oo ay tilmaantay inay intooda badan ka dhacaan wadamada ay dagaaladu aafeeyeen isla markaana uu sharcigu dhintay waxaa la tababaray in ka faa'iideysataan oo aad waxa arrintaas ay tahay saxnaan si fiican u gasho wadan haddu amni waayo ama sababkiisa ay nabadgelyo waayaan dowlad ma noqdo waa in waxa sharciga lagu fuliyo ee cabsadaa oo aan sharciga aad ku qaadaan marka qof kasta uu nabad gelaya bani aadamka horta dib nabad gelaya laakiin dadka waxay yaraanaya waxyaabahaas oo kale tayaraan iyadoo wasiiradu si hadlaysa ayay waxa ay ka qayb galayaasha kula dardaarantay in ay wax ka qabtaan falalka lagu la kaco jinsiga sharcigana ku qaadaan si loo cabsi geliyo kuwa xumaha wada gabadh iyo wiilba waxaa la rabaa in ka faa'iideysataan ama aan u joogsataan ama la dagaalantaan taxadiyada ku dhaco dadkiina waxaa tababarka bixinayay saraakiil ka socda wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubaland Cabdullaahi Xuseen Kilaas telefishinka caalamiga Ariel Kismaayo